kulanti wacan saaxiibey halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta weerarkii bakaaro oo noqday kan ugu qasaaraha badan xilli si gaar ah loo beegsaday hal beel oo ka mid ah beelaha soomaaliyeed xaadoole oo ciidamo badan soo geliyey magaalada muqdisho kadib weerarkii lagu qaaday gurigiisa iyo damuulo jadiid oo bilowday beegsiga lagu yaqiinay ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne weerarkii bakaaro ka dhacay dhowaan ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa xilli si gaar ah loo beegsaday hal qabiil marka la fiiriyo dadka sida gaarka waxyeelada u soo gaartay iyo ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee bakaaraha muqdisho qaraxii ama weerarkii ee shalay ka dhacay bakaaraha ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha culus ee ka dhashay weerarkaasi faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo sigxigay oo shalay ka dhacay suuqa weyn ee bakaaraha kaasi oo lala beegsaday dukaamo ganacsi oo halkaasi ku yaalla qaraxyada oo salaadii duhur kadib shalay laga maqlay suuqa bakaaraha ee muqdisho ayaa sababay dhimashada dhaawaca iyo babur soo gaaray gooba ganacsi tirada dhimashada ayaa la sheegay inay haatan marayso ilaa 12 qofood halka dhaawacna uu yahay 41 qofood sida ay muujinayso xogta dhaawaca iyo dhimashada ee labada isbitaal ee kala ah madiine iyo digbeer ee muqdisho macluumaadkaas oo aan helnay kana helnay wasaaradda caafimaadka ee dowladda soomaaliya ayaa muujinaya in isbitaalka madiine la geeyey 8 qofood oo meyd ah iyo 9 qof oo dhaawac ah sidoo kale isbitaalka erdogan ex digbeer ayaa qabtay 2 qofood kuwaas oo 4 qof oo ka mid ah ay meyd ahaayeen halka inta kalena ay dhaawac yihiin qaraxyada shalay ka dhacay suuqa bakaaraha ayaa badankood lala beegsaday dukaamada iibiya qalabka elektroniskiska waxaana laamaha amniga ay sheegeen in qaraxyadaas ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka ururka shabaab taasoo ilaa iyo hadda rasmi ah laga soo saarin laamaha amniga ee dowladda ayaa ku fashilmay inay ka hortagaan waxyeelada gaarka ah ee ka dhalatay weeraradaasi iyo in la badbaadiyo shacabka suuqa weyn ee bakaaro dadka aan fariir iyo layaabay ku tahay in qarax uu ka dhaco maadaama inta badan lagu tiriyo meelo ay joogaan kooxda shabaab inaysan ka dhicin qaraxyo suuqaasna la sheegay inta badan ay joogaan sirdoonada iyo dadka sida gaarka ugu shaqeeya kooxda argixisada ah sidoo kale xogta qaraxan iyo wax halkaas ka dhacay ayaa dhammaan muujinaya in hal beel gaar ahaana beesha faqashinni oo ka tirsan beelweynta ceer si gaar ah loola beegsaday sida xogaha la helayo ay muujinayaan cabdiraxmaan maxamed cali oo hadda ah dhaawac culus wuxuu ka mid ahaa ardaydii 2009kii kasoo qalinjabisay macadka diiniga ee furqaan oo uu aasaasay sheekh cabdinaasir oo qarax kismaayo ka dhacay lagu dilay 2012 muqdisho yimid ilaa iyo 2012kii ayuu ganacsanayay qalabka elektroniga 2014 ayuu ka shaqo bilaabay sangooni cabdiraxmaan wuxuu ku jiray dadkii ka badbaaday qaraxii zoba 2 ee lagu dhammaaday dukaankiisa wuxuu ka mid ahaa dukaamada la weeraray oo ahaa kuwii uu nofembar booqday agaasimaha hay-adda nisa mahad maxamed salaad shalaayo dafatiraha telefishinka dalkeena ugu weynay faysal cabdulaahi nuur qoray in dhammaan dukaamanka la weeraray ay ahaayeen kuwii ay nisa tagtay waana marka aan go'aansaday inaan raadiyo caddeymaha tegitaanka ayuu yidhi caliyara cali oo xogtanna baahiyey isla dukaanka wagaasimaha nisa booqday ee sanguuni wiil laga soo xiray oo lagu magacaabi jiray maxamed xasan maxamuud iidle waxaa lagu xukumay xabsi dheer oo 10 sano ku dhow taasoo iyadana mar kale muujinayso shaki weyn oo ku aadan in wax uunay ka jiraan weerarkii ee lagu qaaday ganacsatada suuqa weyn ee bakaaro sidoo kale xogta la baahiyey ayaa muujinaya in tuhumo ay jiraan oo laga dambeeyey qaraxaasi intaan qaraxyada suuqu bilaaban waxaa ishor fidiyey ciidanka dowladda iyo ganacsatada suuqa lama furin 3 maalmood markii suuqa la qarxinayay ganacsatadu waxay dhigayeen bannaanbax ay dowladda uga soo horjeedaan iyagoo ku eedeynaya inay askartu lacag baada ka rabto askarta amniga caasimada ilaalisa bishan mushaarkoodii waa la waxeystay xuquuqna ma qaadan tuhunada la tixraaci karo dadka ugu badan ee khasaaruhu gaaray waxay ahaayeen reer ssc gaar ahaan dhuusmareebka u dhashay ee faqashinni oo deegaanadaasina ku nool ganacsatada shalay ganacsigooda la buriyey dhammaantood gaar ahaan labada ugu magaca dheer ee kala ah shirkadaha sanguuni iyo beder wuxuu dagaal la isku hub aruursanayay
حال كيسونا قعنت اللقودة تاقي وكلا دحيي ميدك ميدا مدحدة لامها أمنيقية دالك وحاسيد مضاريني سنقوني شركة دالقرحيي شقاليه دا ميدك ميدا دوال نحري حكم محكمة ديدو دير ناكوري ديكا سواها محمد حسن محمود إيلي هادنا داوع علوسا عبد الرحمن محمد علي أو دولبانتي ناليا كاسوك ميدها شقالها لقدبالك وها شركة سنقوني هل كبدر أي قبيه هانت لوكال ديجي أو أي ببورتي قواريتو ماني شاگن قرح يدن شركتها قار كالو بيكسدي دولدونا ولي قرحاناكو ما آني ايدين عدوغ قواريت سكليا وعي شاكتي انان هو بيه لغو حسوقين دادك لكن حسوق ايساق الدود كمكينين تاسو موجنيسو ان وحقون اي كجران تهونا قرحا كدع سوق بكارها لكن وحاليا بهيدين اي تاس بدل كيدا دولدو اوود ديدا يسوقي سي inaan warbaahin teedu ka hadal wixii dhacay kuwii gaarka loo lahana waa la macaamishay dawladda sidaasi waxa qoray Caliyar Cali oo isagu tuhunay shaki weyn ka muujiyay qaabka qaraxdaas ay u dhaceen iyo sida loo beegsaday ganacsada suuq weyn ee Bakaaro ugu dambeyntiina haadoo leeyahay ciidamo badan soo galiyay magaalada Muqdisho kadib beegsigii lagu sameeyay gurigiisa xildhibaankan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ciidamo ka tirsan kuwa amaanka ay weerareen gurigiisa iyo guri kale oo ku dhagan kadib markii la sheegay in rag xashiish ka ganacsada ay galeen gurigiisa asiye sheexad uu ilaa arintaasi beeniyay isagoo sheegay in weerarku waa mid qorsheysan oo la rabay lagu qaarijiyo waxaana hadda ciidamadii u badnaa la soo dhoobay guriga xilibaanku ka dagan yahay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho haadule inta badan fikir ahaan mutaagirsan Hassan waxaana lagu aaneynaya in mucaarada uu kala dhaxeeyo Hassan taasoo keenaysa tuunka ah in ninkan si gaar ah loo beegsaday ee dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka lagu qaaday guriga haadule uu ka dhacay gaarka masjidka Irshaad oo ku yaala guriga xilibaanka sida inuu xogta ku helnay dagaalka ee imid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amaanka oo waday howlgal karana amandooriyaha iyo kuwa kale ee ku sugan guriga xilibaanka xaaladda ayaa hadda muuqatay inay kacsan tahay haadirana wuxuu wacad ku maray inuu ka jawaabi doono weerarka lagu soo qaaday gurigiisa ciidamada badan military balse ku beelaa xilibaanka ayaa soo galay magaalada Muqdisho kuwaas oo kasoo kicitimay dhanka iyo gobolka shabeelada dhexe taasoo muujinaysa in haadoolay difaac uu diyaar garoobay halka dawladduna wali ay wado beegsiga xilibanada iyo siyaasiyiinta taasoo ku muujinaysa in damaanadii dib u bilaabeen waxyaabihii lagu yiqiinay xilligii taranka ka horeeyay kaasoo inta badan la beegsan jiray xilibanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kala duwan dawladda xasheeq uu hoggaamiyo saaxiibyaal wanaagsan inta wararkii ugu dambeeyay xaalad dalka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.